madaxweynahaygii waxaan waajib isugu leenahay ee dastuurku iyo ogol yahay ee mas'uuliyaddu iyo ogoshahay un baan isku haysanaa oo ku mucaaradi karaa laakiin siciid nacayb iyo reernimo iyo xiqdimna nagama dhexeeya waa inaad erkay waa madaxweynahaygii uu ahaan doonaasiyaasadiisalaakuwaadiicumar maxamuudna waa geedlabka waxa weeyaan harti waanmaad ertay yii markii aan arkay anifihiima ogta ciyaal ma ay maogtahay markii aan arkay halkaasi kabta ayuud soo fadhiista ku caayaya oo hoostaa laga sheekeynaya markaan arkay oo waxaa ista laga sheekeynaya iyo cuur maxamuudo waa sax u qoraya haddaad iga dhaadhicis waxba askuna wallahi iska dhaadhici maga dhaadhacayso waa iska sheekeynaya bas anigumaysaysanidhay bil koor saleebaan maydan saysano marka gabadha uu gubay sayid cali markii sheekadii aad aragtay inay kabadbadi tahayso reerkaagii kumaad noqonin oo ismaelka maydaan soo ridayn dhagax hadid iyo ayuub haduu xun yahay hadduusan yahay waa inaad erkay hadde hoostaa uga sheekeynay mabeen baa kaa sheeg isaga ceeb ku tahay inaadadigoo dagaalamayso oo diidda joogto qabiilka iyo ninka iyo qabiilka isu kaa raacay ee ku caayay ani marnaba kuma dhihinfiima qoja ani marnaba kuma dhihin waxba iskuma tihidiin harti iskuma tihidiin asagana ma jeertee wey adeeg lubahantaad tahay laba ilma adeera hatihiin walaalaa tihiin wax kuu dhaamana ma jiraan laakiin wuxuu kugu sameeyey markaan fiiriyo kasoo kal dhammaada adiga iyo majeertee soo kal dhammaada adiga iyo cuur maxamuud soo kal dhammaada adiga siciddani soo kal dhammaada adiga iyo maxamuud saleem soo kal dhammaada adiga iyo kuwa rag ilma adeerta ku cayaanagawaa ku ammaanaynaa ma ogtahay daahir laba nima rag waas qabsan kartaa laakin gabar halgamaa u dagaalamaysa qadiyadooda iyo dhulka u dagaalamaysa iyo hoosteeda ka sheekeynayaan caayayaan ma waxaasa ani iga dhigaysaa dabte aan dheeranimadan isku haysanaa wax kale maahan war gabadha wasaad keenaysaa war gabadha ayaa uu yaa muslima war dhulbaadiya waxaa ka waaya wax uu kuu diira oo ku taageera ka waaya dhulbaadiya waxaa ka waaya war gabadhii waata dagaalamaysa ninka see loo waayo wiil soo baxo yidhaa wari ayda ma qabtid hal qof maa loo maaha saddex maaha fiiri waa qabiil dhinka waa soxi fiima fiimada caaya awow nacas adug la caaya ma aragtay daahir bay nacas ma tid da nacasta kulama sheekeystay adu gabadha nacas ma tid lakin waxaa ka wadaa muxubad saa'idkaa iska yaray waxa weeyaan doqon sokeriyo doqon sheebo way caayayaan marka ha arkin adigu inta xune tolkay inta wanaagsan ee xariirta iyo xaragada si ay dursida maad aragtid may ani waxaan rabaa social mediaarood ismaaciile magac iyo masab lehele fahiimo kunka mudan gabadhayada maad aragtid inta xawataaka ku hadaaqaysa maad aragtid maxaad inta xun urursan awow reerku intaynu ka badanya ma ogid imaqoje ani waxaan social media u jooga inta badan oga sheekeyn rabaa inaan baro ani waxaan rabaa wax qofka dhib ku ah inaan looga dhigin dawo wax cudurkuu ah yaan laga dhigin caafimaad wax suna yaan dawo laga dhigin ani waxaan ka hadlayaa waa dagaalamaysaa sax wey dadku taageersan badan waa jiraan waa sax laakiin meesha uu siciid cabdulaahi dani ku bixinayay bil walba lacag in lagu caayo oon aniga ogahay oon caddaynteeda hayo ood adiga og tahay ood caddaynteeda hayso meesha uu kabta ayuub iyo rag soo faristaan magay ku caayaanna ee cumar maxamuudna kuu soo raacay ku caayeen haddaa ay tahda walaalaan nahay sax waa walaalaa tihiin laakiin wat sabin maxaa dhacay wadaqalashada waa sax walaalaa tihiin ilaah idinka dhigay ma kala guuraysiin laakiin adoo gabara oo dumara oo halgamaa ah weliba u dagaalamaysa qadiyadooda iyo eegooda dhulbahanta ku difaacana waa ka weysay iyaguna wasuukaa tegeen waana ogahay xanuunka ku hayo dhibka ku gaaray ood qarsanayso ee tolacanta waxaan qarsanaya male daahir been ha iga sheegin waxaan gobonimo iyo qosol iyo farxad ahayn laa ilaaha ha ila llah naagdaaaatay inaad yarkeed guursatay boqolle dhashay reerka dhan walba ugu hiilisay qoslaysa caguusaa isugu dur saaran yihiin hareertan garabkan markay egta faarax macalin ka joogo kan kale markay egta aadan bari ducaale ka joogo laa ilaaha ila llahlaandheera ka ah maxaa ku qaaday ramaya erkay waa madaxweyne miyaad aragtay meel daarood leeyahay magrubdayo stiil aniga xitaa akoonkaygiiyo tiktokaygiiyo waxaygamaba eeginba
lambar xitaa igu ma sameysna wixii la soo diray waxa weeyaan aniga uma soo doonan dagaal baa sanad ku jiray oo magaalada ka dagaalamay wili ma aday aragtay meel daarood leeyahay magruub daarood leeyahay aniga oo eray lacag afiga soo marnayo ka hadlay ma aday way wari ma arko aniga aan u qadan aniga hadaba dahrigeyga lacag aniga magacayga lacag lacagina ima goyso naag lacag soo doonatana ma yihi labaatan jir baan anigu qofkii yaqaana ee durbahanta ay reela sacad weeye qaafi ma isku jalaydaha labaatan jir baan ku dhoofsaday oo ku dhistay oo ku dhaqday oo sheerar ku samaystay oo kanta ka sameeyay soo salaa waxaan ku noolaan lahaani ubadkay gutoona walwal kama qabay saaqna waa yaqaan markaan joogay saan ugu dhex noolaa oo ku dhisto ku dhaqdo ku talcaday awowe yuusuf qujay dhalay aabahay ninkii mar la arko bangiyada budlaan qujay oo furay cabdi musalahaab ahaa horta habeen guri gaajana ma arag agteedana gaajo ma taalo qofka yaqaana way yaqaan qof aan aqoono magacayga ku taamayay inuu caytamana anigu I don't care shaqadeena maaha aniga reerka aan ahay lacagna igama saarta lacagna ima geyso ima joojiso naag daaroodaan ahay naag kabla laxaan ahay naag artiyaan ahay naag dhubaantaa baan ahay naag maxamuud garaad ahay naag jacsiyaadaan ahay halkay u dhimanaysa baan ahay bay hadda war baan adiga kuu sheegaya awow aniga daarood afar qofna kuma yihi afar qof oo caytamana kuma yihi kumana ahaan doono waan ahay hadda cidiinan afgaal ee wacaysle cid ay ku ciyaarayaan ee ummadda ku horkeenayaan ee fashilinaya daahir horta horta cabdiqaadir booso waa adiga adoo madaxweynihii jamhuuriyadda federaalka soomaaliya soomaali hogaankeedii lagu dhiibay caawa in dhagahaagu maqlaan irir sabaale aday ceeb kugu tahay afta aniga ceeb igu maaha soomaali baan kuu dhiibay xukunkii soomaaliyeed baad haysaa taladii soomaali baad haysaa oday yar oo aan jirin oo jid iyo jahal ahayn anigu saaka haddaad tirahdo daarood ismaaciil cid walba waa taqaanaa doqon ma dhale waa jahayn karaa xaggaasu ka yimi xaggaasu ka soo degay habartaasu gursaday habartii dirbay ahayd dirwaayo boqortooyadeeda qayb ka mid a diri dhashay irir somaali waayo irir somaali maxaa xajibraan cigaal baa samaystay adiga laakiin inaan aniguna kula difaaca dowladnimadii soomaaliya oo fashil kaa ilaaliyo adigana irir somaaliya lagugu dul sameeyaa bal macnaheedu muxuu yahay inaad yaro uu jihi sual fiican waa kaaga jawaaba horta fihii maaya markaad hadlaysid daarood baa difaaciisaa harti waa ilmo adeeradeeda leedahay aniga iyo daahir masku keen taqaanaa horta hiraab meesha harti a ka taha hiraab kana horta waa garanaya harti kalama qaadide horta hiraab ha kala qaadin waa ceesle iyo aniga jaamac siyaadna ma aadin reer hagarna ma aadin hoosna ha u degin horta ciyaarta kor lay ka goos waa qodob midda labaad madaxweynaha soomaaliya irir somaali asa ahba ceeb maaha qabiil waay wax soomaali 4.5 waa soomaa irir somaali aniga waxay faaiidirir somaali waa ha